hadalhayn xooggan ayaa ka taagan baraha bulshada oo la xiriirta boqoradda isteylka oo baraheeda bulshada gebi ahaanba ka tirtirtay muuqaalada iyo sawiradii xaajigeeda haykal maxaa isbeddelay maxayse dadka hadalhayntan ku keeneen <muchan> muuqaalkan ayaan <muchan> ku dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fadeexaddii ka dhalatay gebedhii soomaaliya orodka ku ceebeysay oo cagaha la gashay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda isteylka xooshe iyo dad kale ayaa runta u sheegay gabadhaas <muchan> <muchan> iyo dadkii soo dirayba tire wasaarada waay bogaadin wasaaadwbogaadiye inay gabar soomaaliyeed sadex sano neer waxaa dhex fadhida saawa ee cadaalad aanan helin <laughs> ee wax loo qabanin ee gabar i adeer gabar habrin loo yahay diyaarad la saaray <laughs> ee la <laughs> diro ma bogaadiywasaarada masway bogaadiye wiil orodyahan in la diray oo kaalinta afraad soo galo orodyahan a uma diidan laakin naagaal yaa musuq maasuq heer aan ka gaarnay waxaa meesha lagu lagooyey orodkii adduunka soomaalida waa dadka ugu orod badan cabdi beli cabdi dadka ugu orod badan waayo gabdho orod badan waa jiraan oo nambarwan qaadan lahaen maanta qofka waxaa la fiiriya inuu isliim yahay caata yahay uu ordi karo qof cusagiiba culeys saarey ma ordi karo haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada gorfeyn t v sidoo kale guuxa wararka tyub ayaad naga daawan kartaa youtubeka waana kaga mahad celinayaa hadyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato saacadihii aynuu kasoo gudoobnay hadalheyn xoogan ayaa ka dhex taagnayd baraha bulshada gaar ahaan barta tigtoga kadib markii dad badan oo ciyaal vaar ah ay dabagal ku sameeyeen boqorada staylka oo ah gabar reer muqdisho ah oo sharaf ikraama leh islamarkaana ah xaaska haykal oo reer hargeysa haddaba hadalhayntan ayaa inta badan marka aad isticmaasho dhinaca tigtoga aada arkaysaa oo ay kaasoo horbaxayaan muuqaalo iyo sawiro vaar ah oo laga soo sameeyey islamarkaana waxaa la arkayay boqorada steylka barteeda tigtokga youtube-ka iyo snabchatka oo gebi ahaanba ay ka saartay sawirada iyo muuqaalada xaajigeeda inkastoo aannu jecelnahay inay sii wada joogaan oo wanaag iyo farxad ay kusii dhammaystaan waayahooda haddana dadka inta badan xumaha fasira ayaa aaminsan inay kala tageen iyo in khilaaf uu jiro hase ahaatee boqoradda steylkana kamaysan hadlin arintan heykalna kamuusan hadlin laakiin waa hadalhayn xoogan oo ka taagan barta e internetka ee aadka logu wada xiriiro dadkuna ay siyaabo kala duwan u hadal hayaan saameynta kale ee hadalhaynta taagneyd afar iyo labaatankii saaci aynu kasoo gudubnay baraha bulshadana waxay tahay gabadha lagu magacaabo nasre abuukar oo iyadu fadeexad culus kala kulantay soomaaliya oo tartan ay ku mateshay islamarkaana tartankaasi uu noqday mid quus ah oo ay ku fashilantay orodkaasi haddaba gebadhan arinteeda waxaa ka hadlay youtuberska tictokarska facebookerka dadka hadla ee soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira oo sheegay in heerka musuq maasuqa soomaaliya uu gaaray meeshii ugu xumay waxaana laysla afgartay in gebadhan aysan mudneyn xitaa in orod iska daaye socod caadi xataa tartan ay uga qeyb gasho maalinkii gebadhan laga sagootinayey garoonka diyaaradaha aadan caddo ee magaalada muqdisho dad badan ayaa la yaabnaa sababta yaabka keentayna waxay tahay in gebedhan xitaa stayl orod aysan lahayn dadka oroda rag iyo dumarba markay kaa soo horbaxaan inay qaab sbortis leeyihiin waa dareemi kartaa oo adiga ayaawa garwaaqsanaya laakiin nasiib daro gebedhan xitaa ma laha stayl sbortis dadka qaar ayaa aaminsan in fiisaha dalka china loo fududeeyey islamarkaana gabadhan hooyadeed ay madax ka tahay xiriirka olombikada sidoo kalena reerkeeda ay u fududeeyeen in gebadhan ay ku baxdo magacaas iyadoo gebdho badan oo soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa jooga oo orodkan ka soo bixi karay kaalin wanaagsanna gaari karay ay jireen haddaba fadeexadaha way sii kordhayaan qadiijo aadan daahir waa hooyada gabadhan nosro abuukar ee fashilantay waxaana qadiijo aadan daahir ay tahay guddoomiyaha ciyaaraha fudud waa hooyada dhashay nasro abuukar oo ciyaaraha orodka jaamacadaha soomaaliya ku matelaysay caalamkana aadka ay u daawanayeen aadna loogu maadaystay oo tartan ka dhacay jina ay ka qayb gashay marka dhinacan loo eego waa hanaan musuq maasuq oo aad u weyn islamarkaana dadku ay garowsan karaan in soomaaliya musuq maasuqii uu la galay meel kasta haddaba waxyaabaha la yaabkale ayaa waxaa ka mid ah inay jireen gabdho iyo wiilal soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan oo iyagu xataa isbonsor garayn lahaa islamarkaana gaari lahaa mar alaaliyo msa marka loo baahdo meesha markaas looga baahdo oo dhaqaalahooda iyaga baxsan lahaa magaca soomaaliyanama tali lahaa haddaba gebadhan oo magaca jaamacadeed ku baxday oo marka dhinac kale loo eego qaab sportis aan lahayn waa lalu gooyey waxaana lugooyey xiriirkii olombikada wasiirkii ciyaaraha mas-uuliyiintii ka sagootiyey garoonka haddii aad xusuusato maalmo kahor dadkii sagootiyey waxaa qayb ka ahaa safiirka jhina u jooga magaalada muqdisho laakiin la yaabka jira waxa uu yahay gabadhan maadaama ay soo fashilantay yaa qaadanaya mas-uuliyadda soomaaliya ceebta xooggan ay soo gaartay waana su-aal u baahan in laga jawaabo dadka arintan sida weyn uga hadlaya waxaa ka mid ah jiheeye iyo weliba gabadha lagu magacaabo isteelka xooshey waxaana ay yidhaahdeen heerka musuq maasuqa ee dalkeena meeshii ugu xumayd ayuu gaaray waxaana jiheeye uu tilmaamay in gabadhan la lugooyey oo meeshaasi lagulugooyey beennan loo sheegay marka eerboorka ay ka bixiisay toban mitir ayaa ordaya ayy tiri meeshana boqol mitir ayaa la ordayey iyo wax lamid ah sidoo kale isteelka xooshey ayaa tilmaamtay gebar ku sugnayd dalka ethoobiya oo isku diyaarinaysay oradkan in qaab qabiil loo reebay oo gebadhan loo qaatay qaab qabiil taasi oo ay ku tilmaamtay in wax aada looga xumaado ay ahayd gebadhaasna ay qarash ku socotay reerkeeda ay qarashka ka baxsanayeen ay ku aalmiintaynaysa ethoobiya isla markaana ay ahayd gabadh isku diyaarinaysa in qaranka soomaaliyeed ay magacii maansaba usoo hayso hase haatee taasi ma dhicin oo waxaa muuqanaysa in fashil xooggan oo xagga qabyaaladdaa uu ka dhacay bal waa kuwan ilo daawo maaa tiree wasaarada waay bogaadine wasaarada ee bogaadiye inay gabar soomaaliyeed saddex sano neer oo waxaa dhex fadhidaa saawa ee cadaalad aanan helin <laughs> ee wax loo qabanin ee gabar inadeer gabar habrir loo yahay diyaarad la <laughs> saaray ee la diro maay bogaadiye wasaarada masaae bogaadiye wiil orodyahan in la diray oo kaalinta afraad soo galo orodyahan waa uma diidani laakiin naagtanoo cadeey aliimada aa dadkan dhan afka naguasoo taagaan aan cadeedeer kale sports soomaaliya kaas ahaan xiriirada qaar waa xiriirada ugu musuq maasuq abada soomaaliya sida kan haddii la fiiri saddex sanaa gabar fadhida alametesa oo raacideeda fimilkooda ay wax ka dhiibaan oo ethoobiya dhex fadhido oo jecel in qaranka soomaaliya man un ay madasho oo rajo ku nool ah markaasaa gabar gurigeeda dhex fadhido anjeere io bris cunaysay aala diraa markaasaa cadaaladasameamiya مركزي وزارة دول حساب تامي ميا إس ده حساب تامي شكو ميسيني وسير إيه عدي كودة أقصو أركتي توبي إيه كودة ما أنت لدرو وحقي تحي يسوق العدي مركزك بعدين وعم أدون كمان أنت أنا ليا بعدين والله أدون كمان تو أنا ليا بعدين مسوم ماسو خير يعني كجرني وحال ماشى اللي يقول له جوي أرد كأدون ك سوم ما هذا وضدك أقو أرد عبد بلي عبد ضدك أقو أرد بدن وين قبل أرد بدن وين جرن أو نمبر ون مانت

jamaikaniy dad waxaa jira haqaagoorme ayaan ka bixi doonnaa hannaanka musuqmaasuqa ah ee nagu raagay goormee ayaan soo afjari doonnaa dhibaatooyinka ragaadiya dalkeena ee nin jeclaysiga goormaase cadaaladu ay imaanaysaa oo qofkii waxyaqaana la qiimeyn doonaa qofka aan wax aqooninna iska har la dhihi doonaa dabcan adigu qaybta komentigafikrkaawaad nogu reebikartaa waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo gorba aada u daawato gorfeyn beige haddii aada soo booqatay waxaan kaa codsanayaa inaad layg io falow dhahdo asxaabtaadana aada la sii wadaagto muuqaalkan maadsanadeen